kada warsan warfar media daawadeysha qiimaha leh haatan Soomaaliya dalka Soomaaliya raisul wasaarihiisa Xasan Cali Qeyre iyo wafd ballaaran oo hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Brussels ee dalka Belgium isla markaana xarunta midowga Yurub. Raisul wasaare Qeyre ayaa halkaas uga qayb gali doona shir looga hadlayo amaanka qaranka Soomaaliya halka ay marayaan qab dhismeedka ciidamada qalabka sida iyo sida markaas la doonayo in amniga dalka loogu wareegan AMISOM. Sidoo kale ana shirka ayaa waxa looga hadli doonaa dhaqaale in lagu xoojiyo bangiga dhexe ee Soomaaliya iyo sidii lacag mideysan dalkaasi loogu sameey lahaa ayadoo sidoo kale istaraatiijiyadda dowladda dalkaasi ay hor dhigayso ay ka mid tahay qaabaynta ay ugu tala gashay habka ay doonayso inay amniga dalka Soomaaliya ugu la wareegto si tartiib tartiib ah ciidamada midowga Afrika ka socday AMISOM. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya midowga Yurub Ambassador Cali ama Danjire Cali Saciid Fiqi ayaa sheegay in raisul wasaaraha uu shir gudoomin doono shirka looga hadlayo amaanka Soomaaliya iyo sidii markaasi caalamka loogu dhiirigelin lahaa in mas-uuliyadda ammaan ay la wareegaan ciidamada qalabka sida dalka isla markaana loo khafiifiyo ciidamada lixaad kale ee ka socda dalalka Afrika ee AMISOM. Shirka ayaa daba socda shirar looga hadlay ammaanka oo ka kala dhacay magaalooyinka London iyo Muqdisho kaas oo ujeedkiisu yahay baa la yiri sidii xilliga kala guurka ah ee ciidamada Soomaaliya amniga dalka ugu la wareegi lahaayeen kuwa AMISOM. Waxaa shirka ka qayb galaya dalalka markaasi daneeya ee arrimaha Soomaaliya ee dunida waxaana inta uu socdo shirka looga doodi doonaa qorshaha lagu diyaarin lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo sidii ay si tartiib tartiib ah ugu la wareegi lahaayeen awoodda amni iyo ilaalinta goobaha muhiimka ah ee dalka ciidamada AMISOM. Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay dadaal ugu jirtay qorshaha dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidamada iyadoo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Cali Xasan Cali Qeyre ay door weyn ka ciyaarayaan haatan in ciidamada dalkaasi la kobciyo door fiican la siiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa haatan asagu u weeciyay arrimihiisa shaqada wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya gaar ahaan xarunta ku taala magaalada Muqdisho ee caasimadda ah iyadoo halkaas uu ka wado kala shaandheyn iyo isku dubarid ciidamada iyadoo lagu sheegay in ay tahay dowladdii ugu abid ugu dadaalka badneed ee doonaysa in ay dib u soo dhisto ciidamadii dalka Soomaaliya ee marcaanka ahaa tan iyo intii uu dalku burburay sanadkii 1991. Si kastaba ha noqotee, dadaalada dowladda Soomaaliya ayaa inta badan waxaa dhinac cordaya caqabado kale uga yimaada xubno markaasi mucaarad ah oo dowladda ku dhaliila arrimo iyo maamulada inta badan tirabeelka ee dalka ka jira oo iyaguna la aaminsan yahay inay caqabad ku yihiin jiritaanka iyo dib u soo noolaynta markaasi haybad Soomaaliyeed iyo ciidan xoogan oo dalka Soomaaliya mar kale dib u hamta amnigiisa iyo ilaalinta danaha qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed. Halka nagala soo taagan Warfar Media qodobada dambe iyo wararkeena dabcan hay'adaha magaalada dadka.